ciidanka Itoobiya ayaa xabsiga u taxabay isaga iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa jabhadii SDF ciidanka ayaa jirdilay qaar ka mid ah saraakiishiisaga lala xiray ilaa ay naftu ka dhacday meedka saaxiibkii oo sariir lagu sido ayaa la soo hormariyay isagoo arkaya lama dirin oo kaliya laakiin xubnihiisa qaar ayaa xitaa lala baxay isagoo soo waxa uga soo nabad galay si lama filaan ah xabsigaas iyo cadaabtaasi aan la soo koobi karin waxa soo maray sanadkii 1988kii madaxda jabhadii SDF uu ugu horeeyay Cabdullaah Yuusuf Axmed sheekadana waxay ku saabsan tahay sida xabsigaasi uga soo badbaaday Cabdullaah Yuusuf iyo saraakiishii kale ee la socotay iyo kuwii lagu laayay xabsigaasi booliska Itoobiya ayaa bishii October ee sanadkii 1995tii waxay xabsiga u taxabeen hoggaamiyihii jabhadii SDF Cabdullaah Yuusuf Axmed iyo sarkaal kale oo lagu magacaabi jiray Dr. Cabdullaah Maxamed Xasan Faash waxaana lagu xiray xabsi ku dhex yaalla xarunta ciidamada lugta ee Itoobiya xabsigaasi waxaa ku dhintay Cabdullaah Faash oo mar la wada xiray Cabdullaah Yuusuf isla markaasina 200 oo isku xiga ay ku xunaayeen kadib jirdil ay u geysteen ciidamada Itoobiyaanku Cabdullaah Yuusuf oo ka waramaya qaabkii loo dilay sarkaalkii saaxiibkiis ahaa waxa uu yiri bishii Juun 1986 waxaa qolkii uu ku xunaa laga waday Cabdullaah Faash waxaa loo qaatay in dhaqtar la geeyo maadaama uu hore u xanuunsanayay dhowr jeer oo horena uu codsaday in dhaqtar la geeyo halkii dhaqtarka laga geyn lahaa waxaa la geeyay qol xabsiga ku dhex yiil halkaasii oo sabab la'aan muddo 3 bil ah lagu jirdilay wuxuu intaasii ku daray in jirdilkaasi kadib markii ay naftu ka baxday ay Itoobiyaanku kala baxeen ilig dahab ah oo ugu jiray isagoo oo markii dambe meedkiisa oo sariirta meedka lagu wado la soo hormariyay xariga hoggaankii SDF ayaa yimid kadib khilaaf soo kala dhaxgalay madaxda jabhada iyo dawladda Itoobiya waxaa jiray warar xilligaasi soo baxay oo sheegayay in gudoomiyihii jabhada SDF uu doonayay inuu jabhada u raro jasiiradda Soqadara ee dalka Yemen arrintaasi uu Cabdullaah Yuusuf ku tilmaamay mid aanay waxba ka jirin waxaa soo baxay dacaayada been abuur ah oo ay Itoobiyaanku soo maleegeen taas oo lagu eedeenayo in aan ciidanka jabhada ka rarayo dalka Itoobiya oo aan u wareejinayo jasiiradda Soqadara ee koonfurta Yemen xaqiiqa ahaan waxba kama jirin banaabuurkaasi ayuu Cabdullaah Yuusuf ku qoray boggiisa halgan iyo hagardaamo arrinta kale ee loo aaneeyay xariga hoggaanka SDF ayaa la sheegay inay la xidhiidhay khilaaf soo kala dhexgalay Liibiya oo dhanka dhaqaalaha iyo hubka ka taageeraysa jabhada iyo Itoobiya oo ay deganaayeen Itoobiya waxay go'aan ku gaadhay inay meesha ka saarto jabhada oo sii xoogaysanaysay sanad kadib xarigii Cabdullaah Yuusuf iyo Cabdullaah Faash waxaa iyagana booliska Itoobiya ay xabsiga u taxabeen laba sarkaal oo kale oo ay si weyn isugu dhawaayeen gudoomiyaha jabhada oo kala ahaa Daahir Mire Jibriil iyo Allaahu Naxariiste Cabdulqaadir Isbiriije labadan sarkaal oo booliisku ay guryahooda kala soo baxeen ayaa waxa ay isu mareen laba xabsi oo kala duwan laakiin waxa cajiib ahayd sida ay xabsiga uga soo badbaadeen saraakiishan oo ugu horreeyay gudoomiyihii jabhada Cabdullaah Yuusuf Axmed bishii May ee sanadkii 1990kii waxaa magaalada Addis Ababa ku soo dhawaaday oo hareereeyay jabhadii TPLF ee dagaalka kula jirtay hoggaamiyihii Itoobiya Mingisto Haile Mariam iyagoo bixiyay digniin kama dambays ahayd oo ku aadanayd in qof kasta oo hubo haysta uu soo wareejiyo saddex isha kadib markii ay digniintaasi soo saareen waxaa magaalada gudaha u soo galay oo la wareegay jabhada TPLF oo xukunka ka toortay hoggaamiyihii dalkaasi Mingisto Haile Mariam oo ugu dambeyntiina dalka ka cararay marka laga tago labadii sarkaal ee hore ee jabhadaasi laga xiray labadan sarkaal ee dambe waxa ay ku xidhnaayeen xabsi ku dhex yaalla oo lagu magacaabi jiray Galsheel xabsiga koobaad waxaa lagu xiri jiray dadka gala dambiyada fudud halka xabsiga labaad oo iyagu ay ku xidhnaayeen lagu xiri jiray siyaasiyiinta iyo dadka dambiyada culus gala nasiib wanaag dabayaaqadii bishii May 1990kii askartii xabsiga waardiyeenayay ayaa waxa ay ka carareen xabsiga waxaana ku soo haray laba askari oo qura duhurnimadii isla maalintaasi ayay labadii askari ee dambana ka carareen xabsiga iyagoo albaabadiina sii furay labadii sarkaal ee dambe Daahir Mire Jibriil iyo Cabdulqaadir Isbiriije ayaa xabsiga ka soo baxay laba maalmood kadib 28-kii bishaasi May 1990kii waxaa isna xabsiga ciidamada lugta ee uu ku xidhnaa ka soo baxay Cabdullaah Yuusuf Axmed isaga oo soo dhex maray xabada oo weli magaalada ka socota isaga oo ka waramaya waxa uu yiri maan garanayn meel aan wajiga saaro caafimaadkaygu waa wanaagsanaa moraalkayguna waa u sarreeyay oo mar haddii Ilaahay iga soo saaray meeshii balad ahayd waxaan aaminsanaa inaanan waxba waayeyn wuxuu go'aansaday inuu u lugeeyo hotel lagu magacaabo Ras halkaasi oo baryihii hore ay Soomaalidu isugu imeen jirtay hotelkii ayaan soo gaaray anigoo tabardarro la leecaya nasiib wanaag markii aan hotelka soo gaadhayba waxaan arkay Cabdulqaadir Isbiriije iyo Daahir Mire oo labadaba laga soo daayay xabsiga Alambaqa hotelka ayaa sida ay sheegeen waxaa ku soo dhaweeyay nin ay hore isu yaqaaneen oo ay macmiil u ahaayeen waxaana uu ku yiri inta uu Ilaahay dariiq idin furayo qolka aad rabtaan seexda waxaad rabtaanna cuna lacagna ha ka walwalina
هبين كي مركي اي سيحدين اي سوبحي دنباي وحا اي تغين هيلتون هوتيل او اي كلا كلمين وريا او شقين جري وكالا دا ورركا اي رويترس او اي دي سببا او توغي مركي اي سوريستين وحا وريا هاسي او سور تغليي انو او كسو حلو لان تافكا سوماليغا اي بي بي سي دا مركي اي ساعدو هاي سرنتي قلم نمو اي وحا لسو حري دي لان تافكا سوماليغا اي بي بي سي waxaan ay ka qaadeen wareysi ay ragaasi uga hadleen xaaladda ay ku sugan yihiin waxaan u sheegay inaan saddex qof meesha ku joogno isla markaasina aanan war ka heyn rag kale oo jabhada ka tirsanaa oo magaalada heer ku xidha waxaan u sheegay inaan qaawanahay oo aanan lacag iyo dal ku marmidna haysan sidaasi darteedna aan u baahanahay gurba degdeg ah waxa sidaasi buuggiisa ku qoray allah uu naxariiste abdullah yusuf ahmed wareysigaasi markii uu ka baxay laanta afka soomaaliga ee bbc da waxaan nimankan ku soo bilowday taleefan aan kala joogsi lahayn oo kaga yimaayay dal iyo dibadba ilaa ay ku dhawaadeen in ay taleefankaasi kala dhigan si ay hurdo u helaan subaxdii dambe ayaa looga yareey xawalada waxana lagu wargeliyay in ay u taalo lacag dhan $7,000 Mareykanka ah oo ay soo direen jaaliyada Soomaaliyeed ee Saudi Arabia iyaga oo ka warramaya lacagtaasi waxay dhihin kolkii lacagtaasi na soo gaadhey ugu horeenba waanu ka aratirnay kharashkii hoteelkana waanu iska bixinay intaasi kadibna waxay u jeesteen safaaradda Soomaaliya ay ku lahayd Addis Ababa waxayna halkaas ka sameysteen baasaboorro maalmo kadibna waxay la xiriireen safaaradda Liibiya ee Addis Ababa iyaga oo dhanbaal u dhiibay Colonel Qadafi kaas oo nasiib wanaag degdeg ugu soo jawaabay waxa uu amar ku siiyay safaaradda in degdeg ragaasi loo keeno Liibiya isla maalmihiiba waxa aan ka degnay magaalada Tripoli halkaas oo ay nagu soo dhaweeyeen madax ka tirsanay dawladda dabadeedna waxay nadejiyeen meel qarsoon oo ay ciidamadu lahaayeen ragina soo dhaweeyay waxa ay isla garteen in inta aan qadaafi nolo geynin nolo fidiyo baaris caafimaad baaritaan caafimaad kadib waxaanu la kulanay Colonel Qadafi soo dhaweyn kadibna waxa uu suuriyahan noo siiyay lacag gaaraysa $300,000 Mareykanka ah sida uu sheegay Daahir Mire Jibriil oo haatan ragaasi ka nool wixii intaasi ka dambeeyay Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdulqaadir Isbiriije waxay dib ugu soo laabteen magaalada Addis Ababa halkaasii oo ay ku noolaayeen halka uu Daahir Mirena ku sii lagaaday dalka Liibiya Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxa uu madaxweyne ka soo noqday maamul goboleedka Puntland sanadku markuu ahaa 1998 isagoo markii dambana noqday madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 2004 sheekadii xabsiga Itoobiya iyo Cabdullaahi Yuusufna intaasi ayay saaxiibyaal ku eegtay.